Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerar duqeyna oo shalay lagu weeraray magaalada Dubai ee xarunta ganacsiga dalka Imaaraadka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa tacsi tiraanyara u diray dadkii ku dhintay iyo qoysaskooda, wuxuuna weerarkan ku tilmaamay fal argagaxnimo oo khatar weyn ku ah gobolka iyo weliba caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Imaaraadka Carabta. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ka dambeysay weerar lagu qaaday Imaaraadka Carabta, waxaana lagu tilmaamay howlgallo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones, weerarkan oo lala beegsaday gawaadhi shidaal, waxaana ka dhashay dab ka kacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo, tayo waa Telesom. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.